wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliland Professor Yaasiin Xeer Faratoon ayaa maanta xilkii uu kala wareejiyay wasiirka xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dabadda Liban Yuusuf Cismaan iyo wasiirka xigeenka cusub ee dhowaantan madaxweynaha Soomaaliland oo soo magacaabay wasaaraddaasi Cabdiqaadir Cumar Jaamac. munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay badi shaqaalaha wasaaradda arrimaha dabadda agaasimo waaxeedyada. Gore waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda. Isna dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dabadda oo loo wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Liban Yuusuf Cismaan. Cabdiqaadir Cumar Jaamac wasiir ku-xigeenka cusub arrimaha dabadda ayaa ka codsaday shaqaalaha wasaaradda iyo wasiirka wasaaraddaasi in lagu soo dhaweeyey wasaaradda, isagoo sheegay in wasaaraddani tahay wasaarad qaranka qiimo weyn ugu fadhida. runtii waxa weeyaan wasiir kusoo wajaro lilaah wasiirkeen horena waxaa lenaa ilaahay wasiir xinta cusub maaha kuwaasno waa mudnaa wasaaraddan shaqo wanaagsan kusoo qabatay arrimaha dabadda wasaaradda cusub runtii waxaan rajaynaynaa inaad qadaar wanaagsan ka qabtagii doonto haddaa laydmo qorshayaashkii na loo xidhigay ayaanu fulinaa sideedii ugu shaqaynaa wasiiradu shaqeeyaan heesta kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka shaqaaluhu waa inuu noqdo shaqaale tababaran aqoon leh muxuu ahay integrity iyo muxuu ahay qiyam wanaagsan leh oo matali karaa min wasiir ilaa iyo wajhan matali karaa marka oo faa'iid u noqonka siyaasadda arrimaha dunidu waa inuu noqdaa siyaasad ka tuujinaysa muxuu ahay magaca iyo himilada qaranka iyo himilada laga leeyahay wasaaradda arrimaha dunida intaas waxay u baahan tahay hawl iyo mas-uuliyad aad u ballaan bay runtii u baahan tahay ilaahay aqoonso wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo arrimaha waan sidee insha allahu tacaala hawsha horena waa ugu jiray imi kale waa kasoo bixi doonaa haddii aad markii nin la imagacaadiyo cid laga soo baxay ama ay meshu madaxweynaha toos soo magacaabay aan oro shaqaalaha noocan ka cusanaya ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dabadda iyo iskaashiga caalamiga Professor Yaasiin Xeer Faratoon. shaqaalihii ka soo shaqeeyey iyo wasaaradda madaxdeeda ka soo shaqeysay xafladdatana soo abaabushay waxaan ka codsanayaa shaqaaluhu sidii horeba loo yihi inay wasiir ku-xigeenka cusub la shaqeeyaan in wixii waa ku cusub yahay sida uu sheegay muddo ku shaqeeyay waxyaala badan baa rabaa ugu baahanya in lala socodsiiyo wasaaraddeeda sida ay loo obrey karan iyo sida lagu shaqeeyo in lala socodsiiyo u baahan yahay waxaan dhammaanteedi ka codsanayaa aan difanayaaba in lala shaqeeyo wasiir oo la soo dhaweeyo oo wasiir aniga waxaan kuu sheegayaa hawl badanta sus wasaaradda arrimaha dabadda dadana baa waxay u haysaan in meel la safar fadhiya ay tahay wasaaraddu waxaa u haysaa wasaaradda dabaa soo maray waxaan ku haysaa inay tahay wasaaradaha ugu shaqada badan ee shaqadeedu welila ay iyadu aanay ahayn mid waxay tahay xil dheeraada iyo caalam iyo insaan dheeraada oo lagaaga baahan yahay inaan ku soo baxno. Bashani oo hadmin meeqamkeedu sarreeyo ayaa waxaa xilalkii kula kala wareegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Liban Yuusuf Cismaan iyo sidoo kale wasiirka cusub ee madaxweyne Muuse Biixa Cabdi Dhawaan u soo magacaabay xilka wasaaraddaasi ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdiqaadir Cumar Jaamac. Xilalkani uu kala wareejiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Professor Yaasiin Maxamuud Xiin Faratoon. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
وعبد الرحمن جنبو سم نيوز تي في هرقيسه.